xildhibaan bidi oo ka mid ah xildhibaanada degmada burco ee gobolka togdheer oo telefishinka ishtaar kula hadlayay magaalada hargeysa ayaa waxa uu hambalyo u diray uuna soo dhaweeyey golaha wasiirada ee uu maalintii shalayto soo magacaabay madaxweynaha somaliland mudane muuse biixi cabdi xildhibaanka oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii ka mid ahaa ilaahbaa mahadlay waxaan u mahadnaqayaa t v-ga star oo fursadan maartay siiyey haddaan dareenkayga anigu haddaan ka hadlo dowladda uu soo magacaabay madaxweyne muuse biixi waxaan u arkaa inay tahay dowlad runtii tii laga filaayaya waan ku hambalaynaa madaxweynaha inuu soo dhiso dad u arkay inay la shaqayn karaan oo xula waxaan u arkaa inay tahay inay yihiin dad xula oo dalkan horumar gaarsiin kara dhammaan wasiiradii wasiir ku-xigeenka u doontay waan u hambalaynayaa madaxweynaha iyo wasiirada u cugtayna waxaan le ilaahay xilkaa idin fududeeyo oo u ducaynaynaa haddaan eego dowladdan u doortay iyo waxa shacabka filayeen runtii waxaan oran karaa dowladdan waxaan ku tilmaami karaa dowlad tii u ballan qaaday ah dhinac haddii laga eego dadkii kulmiyey xisbiyahanka la soo halgamay way ka muuqdaan dhinac marka laga eegana waxaa ka muuqda dad aan xisbi ahayn oo aqoon leh waxaa ka muuqda dad xisbiyadii mucaaradkaa ku jira marka runtii waa tii laga filayey waa dowlad loo dhan yahay waa dowlad bulshada qayb kasta cid ka soo qaatay walowaan anigu shaqsiyan madaxweyne jeclaa in dumarka haweenka in intaa la siiyey looga badiyo waayo waxayihiin waa qaybta ugu badan ee bulshada iyagaana runtii halgankii doorashadii dhacday quruxdeeda lahaa ee codka ugu badan lahaa marka runtii anigu halkaas umaan runtii arkay inay aan leeyahay marka labaad ee aad qarinkaaga aad qaadatay aad wax magacaabayso inaad dub ugu noqoto haweenka oo aad cid kale kaga soo dorto shacabka reer somaliland waxaan leeyahay dowladdii aynu ka sugaynay madaxweynaha waa kaa soo magacaabay waxaa laynooga baahanyay inaynu la shaqayno oo aynaan runtii ku degdegin waxaan arkayay dad badan oo facebooka ku degdegaya runtii waa in aynu ka kornaa qabiilka looma baahna in la yidhaahdo ree hebel baa ku jira iyo ree hebel baa ka maqan waxaan u baahan nahay cid runtii wax qabanaysa waxaan anigu leeyahay stahlaadka wasiir iyo ku-xigeenadaasiba intuba qarankay matalaan reer ma matalaan marka laga koro wasiirkii loodhan jiray ree hebel buu ka soo jeedaa iyo ree hebel baa runtii uu shaqaynaya madaxweynehu uu ballan qaaday inaan wasiirku reer u shaqayn cuqaashu u shaqeeyaan ee uu dalka u shaqeeyo dhinac haddaan u dhigo waxaan rajaynayaa inaynu nahno gobolka togdheer intaasoo wasiirbaa ku jira salaag intaasaa ku jira awdan aynu ka korna qabyaaladda xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa